أحمد نور جمعة لنك الله يلاهده ويقول السمية محاكمة كو وحو لو وريقي إسكارسين تودنك إبر إبر لبا شان لبا وحا إسكالي ومد الصومالية دوردن أيو لو وريقي هل لو وريقو لعاك تعبو كات تعبي مركو كات تعبي دبن يدحور إي في سي هاي محا إي في سي قو السمية لعاك تالي كاش كاهد نقضي يجيبو لو وريقي مركو لو وريقي قوفة فاقي بوضا قطي dabaan dad deegaameen dadblu sameeyo waxyaabaha jirta daar salaam iyo maxay salaam iyo ma aha bari wuxuu rabaa inuu karaa ana maxay hayda 4.5 iyo siyaadana muqdisho war ilaahay baan la leeyahay waxay xaq ma aha cadaaladna ma aha waa hantidaadi eber eber laba shan laba dawladda Soomaaliyeed wax ka qaban lahayd marka adiga lagu dhiibay hadaba yur ma oran kartid sabab waa abgaal baa soo duula lagu yiri soo saas ma xilka dhig musharax abgaal yoonan ترتمي يا حلو دي موافد داري عدالد وإنه يتمادو مو عيل قوحلي يكالي سيو عيل بوري يو ماشي كاري مرهب يو you know why أذا تلعسن أذا نعسا أذا عاق دو وصلي لطاي سبب طوء إله بان إذن كل داري ما لنه دو حي صوعي محايا هيدا نين أذير كيا ودقين ميل عيلو ليرا دو دقمي دبال عاد كترسن ويوري شن دولار العاقا كخلدنتي ha ka khaldanto wuxuu soo wuxuu shirkadu wacay wuxuu ku raadan imow meeshu joogo $5 ba gaari looga soo raaca $5 na gaari ba loogu laabta ma $10 bu $5 ka khaldantay gelin kara anu isoo wacay markaas wuxuu guurayado ii tago ii soo cili markaas aan maad adigu la hadashdo maya ana tagay waxay u raadeen waa isagu yimaado war nambarka ay lacagtu ka khaldantay waad u jeedaan maad u cilisaan waayo qofku u ciqaabisan waa gumaysi waxa lagu gumaysanayna waa hantidaadi waa eber eber laba shan laba laga biilayo shabaab iyo qurun iyo bakhti waliba af cad baan u leeyahay waxa isqarxiyo dhan wada iyaga waxa la isu qarxiyana waa adiga gaal baa lagu yaqaanaa adigii iyagana waxa fiicnaantay ka bacdi qaadanayaan laydaadii waa sidaasoo kale suurtagal ma noqon karto mana noqon doonto in adiga uu lagu saarnaado caqli ma aha caqli ma aha xilka dhiga ha raadinina xil faadiya hantida iyo xuquuqda idinka maqan ee idinkaga maqan gobolka idinkaga maqan samirka iyo dulqaadka waxyaabaha la yaabka marka waxaa ka mid ah kala ku jiraysa mowduucan ma aha keliya soomaali oo dhan bay cuno qabatay inay ku tahay baalkan iyo la yiraa EFC-ga war dubay kama gooya ganacsatadii oo dhan wax allaale iyo haba yaraatee wax ay maxay haydayaan ma suuq tagi karaan ma aadi karaan dubay sabab iyagaa la keenaya shay walba keen fikirkaaga annaga kugu maalgelina waa laga qaadanayaa beeralaydii sidaasi la mida wixii oo dhan waa qaaruun qaaruun ma maqashay ninka la yidhaahdo maxayd axmed nuur jimcaal waa qaaruun wuxuu ilaahay qur-aankiisa ku sheegay qaaruun furayaashiisa inay qaadi jiray ahlulcusba walilquwa ilaah baan idinku dhaariye bal soo xisaabiya inta min dubaya caalamka furayaalka taaliya siim kaar marka laysku wada daro wallaahi billaahi tallaahi baari qaadin kun nin oo jariira xitaa kuwa ugu xooga badan weli waxbaa ka sii maqan waxa uu hantida ka tacbayo waa idinka dushiina waxa uu goofafkeedii uu isticmaalayana waa idinka dusheeda korantuu qaatay waxaa laiga sheekeynayo la yaab ah maxay ahayd wuxuu u yimi niman habar gudiro saleebaan oo matooradii iyo beeko baxnaada uu bixiye leh markaas wuxuu ku yidhi magaciida uun aniga isii yahay dabadeedna idinku maamusha intuu ugu mahmaahay mahmaah macalin nuur hadda ka hor isagoo dugsi qur-aan iyo waxyaaba noocay samaysanaya okay fine markuu markaa la wareego caano geel oo la wareego malab oo la wareego maxay ahayday kooko iyo maxay ahayday